بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله كسر هذا كورس عصب وين واحد دونه برشة حرفة جرافيك ديزاين gaar ahaan software Photoshop cashiradana noqon doona taxane waxaad ku baran doontaa qaybaha asaasiyaadka ee barnaamijka sidoo kale qaybaha dhexe adigoo awoodi doona markaad cashiradan dhameyso inaad ku dhishto project kasta cashirkeena ugu horeeya maanta hadii Ilaahay raado marka waxaan ku eegi doonaa interface-ka barnaamijku leeyahay software-ku si aynu u fahanno marka ugu horeysa software-ka aad soo kiciso marka hore software-kan soo kicinaynaa waa feelashu inoo soo akhrisan oo soo kici doona marka horeysa software-ku soo inoo soo kaco ku soo bixi doonta shaashadan ay ku qoran tahay halkan Photoshop iyo dhankan new file open home intaas ay ku qoran tahay baa ku soo bixi doonta marka waxaan rabnaa inaan fahanno wajahadiisa guud maanta hadii Ilaahay raado marka calaamadaas aan ku dhufan doonaa marka wajahadan guud baan rabnaa inaan fahanno maanta barnaamijku ka kooban yahay si ay noogu fududaato markaas inaan wax ku samayn karno waayo shay walba marka la soo saaro waxa la socda shay warqad yar baa la socota oo warqadaas lagu tilmaamayo qaabkii loo isticmaali lahaa waxa soo dhan marka barnaamijkan Photoshop-kuna isaguna sidoo kale wuxuu leeyahay qalab la isticmaalo qalabkaasi marka hore intaadna isticmaalin inaad fahantaa ka horeysa inuu yahay qalabkii la isticmaalay kadibna sida loo isticmaalayo aad barato marka insha Allah hadii Ilaahay raado maanta waxaan ku eegi doonaa cashirkeenan inaynu fahanno interface-kan guud ee uu barnaamijka kooban yahay iyo mid walba waxa la yiraahdo iyo wuxuu qabto insha Allah marka qaybtan halkan ugu horeyso kale loogadii shirkadu lahayd baa kaaga soo muuqan doonta qaybtan kale ku xigta waxa loo yaqaanaa menu bar qaybtan hoos oo kale iyadana waxa la yiraahdaa options bar halkan iyadana waxa la yiraahdaa tabs dhankan bidix oo kale waxa kaaga soo muuqan doona toolski ama toolbar baa la yiraahdaa qaybtan oo kale iyadana halkan hoose status bar ayaa loo yaqaanaa halkaas oo kale iyadana zoom in zoom out key barnaamijka markaas ama documentiga ku furan aad ka soo weyn lahayd ama aad ka fogeyn lahayd baa iyadana kaaga soo muuqan doona halkan oo kale iyadana status bar baa la yiraahdaa documentiga aad haysato hadaad rabto inaad wax walba ku saabsan aad aragto halkan baad iyadana soo furi doontaa meeshan baad ka arki doontaa size-kiisa iyo layerska iyo wax walba aad haysato halkaas aad ka arki doontaa dhankan midig oo kale haddaynu nimaadno iyadana waxaa inooga soo muuqan doona panels baa loo yaqaanaa qaybtan panelska marka laba qaybood bay isugu jiraan waa kuwa collapsed ah oo la isku xiriiriyay iyo kuwa expanded ah oo la kala fogeeyay sidoo kale imika qaybtani waa expanded oo haddii aad u baahato inaad collapsed ka dhigto ama aad isku xiriiriso waxaad taaban calaamadda yarta ah haddii aad qaybtan oo kale historyga iyo commentiga aad rabto inaad iyagana aad weyneyso hadday maadaama ay collapsed yihiin calaamadda yarun baa taaban iyaguna markaas xaggaas ay isu kala jiidayaan marka expanded waa iska erebixin English expanded waa weyneyn ama kala jiidid collapsedna waxa weeye waa isku xiriirin ama isku geyn marka qaybtan waxa loo yaqaanaa baan dhahnay panelska marka labada qaybood ayay ka kooban yihiin marka qaybtan toolska mid walba wuxuu qabtaa hadii Ilaahay raado cashir gooni ah baynu ka samayn doonaa qaybaha ugu muhiimsan hadii Ilaahay raado marka qaybtan menuska sidoo kale waa taqaantaa hadii maharad aad tagto waxoogaa marka ugu horeysa waxa lagu keenin doonaa menuga marka lagu keeno waxay ka dhigan tahay wixii meesha yaalo dhan baad ka dooran kartaa markaas kana marka Photoshop-ka wax walba oo meeshan aad rabto inaad ku samayso meeshan sidoo kale laftigeeda waxa loo yaqaanaa canvas ama workspace waa meeshii macnaha shaqadu ka dhacaysa sidoo kale qofka rinjiilaha waad aragteen rinjigiisa iyo brushkiisa iyo waxyaabihiisa buu wata meesha uu wax ku rinjeenayo darbiga oo kala shaqadu ka dhacayso oo kale ayay halkan ka dhigan tahay halkan waa qalabkii iyo waxyaabihii meeshan waa rinjigii iyo waxaagii kadib halkanna waa halkii ay shaqadu ka dhacayso marka canvas baa loo yaqaanaa ama workspace labada waad oran kartaa marka qaybahan marka waynu arki doonaa mid walba hadii Ilaahay raado laakiin maanta waxaynu arkaynaa bal qaybta labaad oo workspace-kan laftigiisa inoo soo muuqda sidan wax ka bedeli karnaa mise sidan bay ahaanaysaa ma qof walba dooq uu leeyahay sidoo rabo ka dhigan karaa inkastoo dadku shaqooyinka ay qabanayaan ay u kala duwan tahay sidoo kale qof dadka photography-ga sawirada iyo waxa inkastoo maadaama uu barnaamijkan warada laftigooda lagu hagaajiyo qofkii photography-ga ahaa ama photographer-ku workspace-kan ama qaabkan wajahadan uu iska bedeli karaa oo qaabkii kalaradii iyo wixii buu rabaa qofka 3D-ga iyo waxyaabaha sameynaya animations waxaas sidoo kale uu iska bedeli karaa workspace-kan qofka isaguna web design-ka ama website design garanay waxaas oo kale isaguna inkastoo maadaama lagu design garan karo sidoo kale uu iska bedeli karaa isaguna wajahadan ama workspace-kan marka workspace-ka sidee loo bedeli karaa sidee mid cusub loo samaysan karaa sidee loo delete karaa baynu arkaynaa hadii Ilaahay raado halkaas aad window aad ku dhufan window markaad ku dhufato meeshaas workspace-ka aad aadi doontaa waa kana qaybuhu ka kooban yahay waa essentials oo default-iga midku ku yimaado hadda inoo taagan 3D graphic and web motion painting photography
qaybahaas weeye marka haddii iminka motion aan tago way isbedeli doontaa wajhadani wajhadii motionka iyo waxaas loogu talagalay buu isiin doonaa haddii isla halkii aan ku laabto oo workspace aan ku laabto oo u baahday inaan ka dhigay iminka photography isaguna sidoo kale wuu isbedeli doonaa photography waad iska garanaysaan kulle isagana kalaradii waxaas ugu badan marka isagana markaas adjustmentigii iyo waxyaabihii halkii laga bedbedeli lahaa wuu ku siinaya haddii aan mar kale kusii laabano halkaas aan graphic and web ka dhigno oo qolyihii webka iyo graphic iyo waxyaabaha samayn jiray iyaguna sidoo kale wuu isbedelayaa meeshii wuu isbedelayaa marka hadba waxay ku xiran tahay marka waxa aad samaynayso haddii aad markaas kusoo laaban rabto essentials keenii u horreeyay aan kusoo laabanayno halkaas umaan taabanayna marka mid cusub sidoo kale waan samaysan karnaa waa inagii dhahnay halkan intaan workspace ka imaano ayaa waxaynu ku qoraynaa halkan new workspace intaan dhahno laakiin marka new workspace aan leenahay kii hore waa inuu wax ka bedelnaa sidoo kale waxaan rabnaa toolskan inay halkay hal xabba ka yihiin hadda ay laba qaab inoo noqdaan inaga laba column inay inoo noqdaan oo qaybtan iyo qaybtan aan kusoo koobno sidoo kale waxaan rabnaa inaan kuwan laftigooda aan ka dhigno maxaa la yirahdaa si ay noogu yaraato meeshu aan collapse ka dhigno kadib marka sidan haddaan ku qanacsanna waxoogaa inuu workspacekeenu ahaado oo shaashadeenu sidan ay ahaato waxaynu samaynaynaa intaan ku laabano window workspace kasii tagno ayaa waxaan samaynaynaa new workspace keenan hadda inoo samaysan weeye kadib waxaan ku qoranaynaa markaas magaca aad u baahneed baad ku qoran doontaa sidoo kale hadda matalan gorgor ayaan ku qoranaynaa save baan dhahaynaa marka haddaynu iminka window ku laabano oo workspace ii aadno halkan waxaad arki doontaa waxaa kusoo darsamay gorgor workspace la yiraahdo oo noocan oo kale ah haddii iminka kan essentials aan aado kaasi mid inaga inoo gaara ayaanu sidaa ku samaysanay waa ujeedaa sidiis toosbo tusaale kale haddaan iminka essentials aado sidii hore ahaabu ku laabanaya kaas keenina hadda iminka keeni markaan ku laabano sidaasuu noqonaya haddii laakiin workspace intaad aado essentials tagtid hadda kii hore uu ku geenaya laakiin kaynu samaysanay markaan rabnay inaan tagno workspace umaan aadaynaa kadib waxaan kasii aadaynaa gorgor marka waa kaas keeni buu inoo soo saaraya marka qaabkaasaa loo samaysaa haddii marka aad rabtay inuusan kaa dhaqaaqin mararka qaarkood inay gacantu kaga dhacda laga yaabaa oo adigu u jeedin inaad tusaale kale kan halkaas iska soo dhaqaaqo kan oo kale halkaas u aado kani halkaas u aado ay iskaga ka wada qasamaan oo tusaale kale kuwan laftigooda ay mararka qaarkood inay gacantu kaga dhacdo sidan uu ka noqdo laga yaabaa wax kale ma samaynaysid window baad ku laaban workspace baad sii aadi waxaad oran marka reset essentials gorgor uu kugu taagan yahay hadda laakiinse waxaa la rabaa inaad dhahdo maxay essentials markaad dhahdo sidiisii uu kugu laabanaya marka qaabkaasaa windows workspace cusub loo samaystaa lock haddaad rabtinaad ku xidho oo tusaale uusan waxba ka dhaqaaqin tusaale kale haddaan si walba idhaahdo waxba kama dhaqaaqin lock buu ku xiran yahay windows marka qaabkaasaa workspace cusub loo abuurtaa qaybahan oo kale marka panelskan haddii uu wax kaa maqan yahay laftigooda sidoo kale halkan windowga unbaad aadi kadib halkan baad kaga soo darsan wax walba oo kaa maqan markaas characterku haddii uga maqan yahay halkaas umaan taaban meesha uu soo aadi kadib marka iyadana waxaad samayn doontaa marka wakaa isagana halkaas saa ugu soo darsatay